maxaa rabaa inaan wax yar wacyigelin yar aan siiyo hooyooyinka caanaha ilmaha ku siiya masaasada. Inta badan waxaa aad ugu soo laalaabto infection-kan oo dhegta qaybta dhexe ku dhaca, otitis media waxa loo yaqaan, oo middle ear ku dhaca ama dhegta qaybta dhexe micnaha ku dhaco. Marka inta badan wax soo celceliyo ayaan rabaa wax yar inaan sharaxaad yar aan ka bixiyo qaladaad ay sameeyaan. Marka saa u fahantaan sawiradan la fiiriyo hortiina ka muuqdo, hadda kan sawirkan waa qof yar, kanna waa qof weyn. Waxaan waxaa allah waa tubo yani dhankan oo yani gudaha cunaha dhankiisa ka timaado oo dhegta soo gasha. Tubadan waxaa allah oestrogen tube ayaa allah saa ujeedaan. Hadda cunuga yar marka saa ujeedaan tubada qaab jiif jiif ah ayay u furantahay, saa xariiq u saaray fiiriya. Dadka markay weynaadaanna qaab istaag oo kale ah ayay noqotaa saa ujeedaan, oo hadda way kala duwan yihiin. Tan xoogaa way dadban tahay, kor oo kale jirtaa, tanna toos waaye meenaha oo yani xariiqa saa arkaysaan, kanna wax yar kor ayuu u jaleecaa dadka waaweyn. Marka ilmaha maadaama aad ay u yar yihiin, yani si toos toos ay u furan tahay, sawirkan fiiriya. Haddii cunuga masaasada caanaha afka loo geliyo oo sidaan oo kale loola seexiyo, maadaama toos toos ay tahay, waxaa dhacaya in toos caanihii ay u galaan dhegta, halkaasna mataqaanaa yani markay waqti ku jiraan yani caabuq ama infection oo ka dhashto. Hooyadu waxaa laga yaabaa cunugana istaal geyso, daawooyin la siiyo, maalmo kadib haddana masaasada cunuga ay ku jiifaso sidaan hortiina ka muuqata yani ay u siiso. Marka ilmaha markay yar yihiin, maadaama tubada sidaan toos tooska ay u furan tahay, toos ayay caanihii dhegtii yani uu gudbaysaa, halkaasna infection ayaa ka dhalanaya. Marka sidaan dadka weyn ujeedaan, yani waa joogjoog oo kale waayo, oo yani saa arkaysaan oo yani qaab istaag oo kale taa xir way dadban tahay. Qofku weyn yani haddii xitaa soo jiif wax uu cabo wax dhib malaan, laakiin ilmaha yar masaasada lagu siinayo yani dhibaatada halkaa ay ka timaadaa. Marka waxaa fiican sida hadda sawirka hortiina ka muuqato oo kale hooyadu cunugna dhabtada saarto oo sidaan oo kale usiiso, ama haddii uu fariisana inay fariisiso oo sidaan oo kale usiiso. Laakiin waa qalad sidaan hortiina ka muuqata in macnaha ilmaha caanaha loo siiyo, maadaama dhegta si toos ah ay u furan tahay meenaha oo tubadan yani oo estrogen tube kale lahaa ee toos yani dhegta u gasho. Marka ilmaha yaryihiin yani aysan dad baneen oo jiif jiif oo kale ay tahay horizontal. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynaya. Sidee kusoo koobeynaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.